ugudambeyn waxay soo gaadhay view aad u qurux badan halka fiiri galabtii cirku waxa uu leeyahay fad soo kale halka waxay naga hooseeyay gabi ahaanba wadadii tareenka walow ay xirantay intii fadigibigiga waa cidlo macnaha dad sa u badan ma dhex socdaan xaafadan waxa la dud lunch saacadu waa 6:00 galabnimo xilligan aan baxayno maanta xaafadina ku soo dhex wareegi doonaa aad waxay dhacaysaa xilliga lagu beegay ay ku beegan tahay saacadu ilaa iyo 9:00 habeenimo fiiri xaafada gibigiga waa cidlo macnaha dad sa u badan ma dhex socdaan xaafadan waxa la dud lunch xaafadaha aad ka u buuq yar dabcan dalkan aan ku noolahay muddo badan aan ku noolahay ilaa 6 sano xaafadan markaad fiiriso gibi ahaanba waa xilliga casar liiqi galabtii lagu tilmaamo waa xilliga cadceedu aadka u qurux badan tahay casar liiqi galabtii bal waxaanu fiirin doonaa xaafada quruxdeeda iyo dabcan xaafadu sida u eg tahay laga yaabaa meelahani inkastoo maalin khamiis ay tahay xilliga muuqaalkani aan soo duubayo ma garan xilligu soo gaadhayo laakiin muuqaalada la soconaya dabcan intii dhammaan jeclaystay awalkii hormaan duubi jirin muuqaal la soconayo laakiin muuqaalkan waa muuqaal ka horreysay ee ah muuqaal la soconayo fiiri halka cadceeda naga haysa dhismayaasha dhulkana aad buu inooga duwan yahay marka la eego dhismayaasheeni dalkii dabcan wadooyinka sa habaysteen jooga ay ku jiraan marka qaar waxa ku qabanaysa dad jidkan soo qaadaayo dhulkani gebi ahaanba dalkiina usoo bedeshaa teeda kale fiiri maalinta xaafadii cirka roobbaa soo darooray xilligan arano fad buu leeyahay walow ay xilliga samarka kulaylaha lagu jiro jawiga waxaad moodaa gebi ahaanba jawi gacan ku samaysa macnaha dhirtu waxay u fiican tahay inta badan 90% dhirtu waxay u fiican tahay blank wuxuu u fiican yahay dabcan in dhir la beero dhulka qabowga aadka u faraha badan ayuu sababtaa si kastoo dhulku kulul yahay usbuucii la soo dhaafay 7 gaadhay kulaylka halkani walow maalintaas aan Germany joogay laakiin haddana waxaa arkaysaa dabcan dhirtu inay aad muhiim u tahay marka xilliyada meelahani la joogo soo kale waxaa jira baagag meelo baagaga can you imagine hadda hargeysa iyo xaafadaas loo dhisan garowiyo dhismayaasha cusub ee laga bilaabay sano kale loo qaabeeyey markaysa magaalada ku socoto muddo badan hadhow magaalada waxay noqonaysaa magaalo gebigeega is wada qabsata oo maalinba xaafadba xaafad ay sii qabsato dabcan waxaan soo gaadhay baagaga xaafadda ee lagu nasto baagan xaafad kasta waxay leedahay meel neecan ah oo baaga oo lagu nasto oo dadku isugu yimaadaan ay caruurta ku ciyaaraan walow halkan aanan shiirimeeri iyo sariiryo waxa isku oolin laakiin dadka la dhisanaya ee hawo qaadanaya gebi ahaanba halka meel badan isugu yimaadaan fiiri halkaas waxay naga haysaa cadceedii halkana even waa meelihii lagu leedhsanayo ee jawiga lagu qaadanayay meelaha saxa lagu talagalay ayuu dabcan inay ku saxaroodaan soo kalena decorationka xaafaddu aad buu qaabaysan yahay markaa fiiriso meelaha waxa lagu talagalay inta badan dadka lamaanayaasha iyo caruurta iyo even xitaa decorationka ubaxya loo sameeyey si aad u qurux badan baa loo decor gareeyey inkastoo dhismayaashan ay yihiin intooda badan dhismayaal qadiimiya oo xilli hore la dhisay gebi ahaanba oo ina ahayn dhismayaal cusubada iminka la dhisay laakiin wadamadan 1800 baa laga shaqeynayey dalkeena 1800 in laga shaqeeyo dabcan macnaha 1800 in waxaa laga yaabaa soomaaliya in xilliga taariikhdeedana la aqoon oon la qorin gebi ahaanba ugu dambeyn waxaa soo gaadhay view aad u qurux badan halkaa fiiri galabtii cirku waxa uu leeyahay fad soo kale halka waxay naga hooseeyay gebi ahaanba wadadii tareenka walow ay xirantay intii muddooyin ku dambeysay aanan shaqeyn muddo hal bil ku dhow halkana soo kale waa baagagii xaafada ee lagu nasinayay gebi ahaanba deedna waxaad arkaysaa casar liiqi galabtii saacaddu xilligan waxa weeye 7 habeenimo can you imagine 7 habeenimo xilligan soomaaliya dalkeenni marka la joogo gebi ahaanba xilli habeena lagu jiraa laakiin halkan aynu joogno 7 habeenimo xilligan waxay u tahay gebi ahaanba xilli fiida maadaama samar lagu jiro xilliga winterka aad buu saacaddu u gaaban tahay dhankayga marka la joogo laakiin xilligan marka lagu jiro hadda waqtigan la joogo xaadirkani dabcan samarka gebi ahaanba dhulku aad buu u kulul yahay walow dhir fara badan ay beerteen can you imagine halkani waa xuduudda Faransiiska dayar socotid sababta aad dalkaygu aad buu u kooban yahay macnaha aad buu u yar yahay laakiin waxaan jecelahay galabtii markaad meelahan oo kale socoto baagaga ee soo nasato ee free stylist haysato ee hawo jawi qaadanayso maskaxda dejinayso cadceedda kusoo qabato waa xilligii biikii uu lahaa soomaa casar liiqa galabtii marka joogta cimilada caynkoogiyo kale ayaad ii cajabisay caynaka caynak yaa xabiibii jawigan oo sa u qurux badan oo sa u wanaagsan oo sa u dhalaalaya
oo galabti dhex socoto halkana waa xuduudii dalka Faransiiska gabi ahaanba taaladana deadline caan bay ku tahay dabcan xilligan marka soconaysa xaafada waxaad jecelaysanaysa jawiga xaafada gabi ahaanba shaxshaxda ka muuqata siduu yahay marka qaar waxaas leedahay talo ma fasax misaga jirtaaba normal inkastoo xilliga hadda anigu macnaha fasax aan ku jiro laakiin marar badan fiidiyada la soconaya dadku inta badan waxaan ku arkay dalkii dadka sameynaya fiidiyo la soconaya dabcan fikirkaas iguma jirin laakiin hadda umbigu dhashay waxaan xasuustaa mararka qaar aan aadka u daalanahay inaan meelahan imaado habeenkii oo nasto maadaama dhulka dee safe yahaan telefoon la iska qaadaynin amnigu waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee nolosha dabcan lagu kabo qofka insaanka gaashas gebi ahaanba waxay u tegayaan dalka Faransiiska oo sii socdaan intooda badan waana dadka gebi ahaanba ka shaqaynayay halkani ee galabti sii baxa ma aaminaysa waddankan boqolaal shaqaale ah even sug cadaadan u sii istaago ma aaminaysa waddankan boqolaal shaqaale ah iyo kumanaan shaqaale ayaa maalinkas u soo shaqo taga subaxii kabacdina hadhuu dalalka ku kala laabtaa macnaha fursadaha dalka yaalla even marar badan halkani waa sinimada xaafadda filmaanta lagu soo bandhigo soo kale library baa normally ku yaalla oo library-da xaafadda ah halkan ma image garaynaysaa halkan webiba hoos mara aan dul socdo imiga walow ay gebi ahaanba halkan kale u xidhan tahay meelaha galabtii ma aragtay dadku ay u dalxiisaan laakiin qaybtan waa qaybii ay maraan oo ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay meelihii lagu jimicsanayay dabcan oo ay ka mid yihiin meelahana loo sameeyey dabcan in lagu jimicsado xaafad kasta kabacdina shirimiridan iyo bahaladani waa waxyaabaan aadka u jecelahay jecelahay inaan ku jilgareeyo xilliyada aan meelahan imaado walow xaafada dhexdeeda tahay xaafada jimicsi waa lagu sameeyaa dabcan walow anigu aanan haleelin laga yaaba inaan jiin iyo waxyaabahaas marka qaar tago laakiin meelahana waa meelahan saa'idka u jecelahay can you imagine meelahani dabcan galabtii markaan socdo ku dalxiisay waxaan waa free lacag lagama qaadayo jimicsigaagaas dadka ku jimicsanaysa normally fiiri halkana sinimada ku taalla halkana waa jimicsigii xaafadda oo isaga jimicsanaysa galaba oo dhan shiirimiirdan waa iska fuushanaanaysa hadaa rabto maxaa ka bedeli kartaa macnaha wax noocaas ah xaafad kasta waxaa ku yaala boqolaal shiirimiirya oo noocan oo kale ah oo galabtii lagu dalxiiso maadaama xilligan kuleylo lagu jiro dabcan dadku waxay u soo baxaan meelahan qabowga ah soo degmo kasta waxay leedahay meelahan oo badan tan waa meel yaroo naqan aad buu kooban tahay waxyaabaha lagu ciyaaro laakiin degmadan waxaa ku dhex taalla meel san oo kale oo aad u weyn walow maanta waqti badan aanan haysan oo muuqaalkaasi aan ku samayno laakiin meelahani fiiri haddaad madalkeeni joogi lahayd oo meelahan wala abooda in la sameeyo boqolkiiba sagaashan laakiin iyagaan rabinsan rajeynayo macnaha maamuladu kuma baraarugsano in ubadka iyo dadka waaweyn loo sameeyo halkan dad waaweyn ku ciyaaraan fiiri halkaa jamicsan dad waaweyn baa sameynaya halkan dad yarar baa loogu talagalay dad waaweyn isku dhex jir baa loogu talagalay macnaha ife jimicsi kasta ayaa yaala weliba adoo ku sameynaya si friya oo lacag la-aana normal boqolkiiba sagaashan hadda waxaan soo gaadhnay dukaanka weyn ee laga adeegto oo maasha loo yaqaano dabcan dukaanada wuxuu ka mid yahay dukaanada aad ku waaweyn sida kale dukaanada dalalkan waxaa la xidhaa inta badan labaatanka saacad markay tahay sideedda habeennimo ayaa la xidhaa gebi ahaanba ilow meelahan inta badan maaragtaan kasoo adeegi doonto laakiin xaafada inaan kala baro aad ma wanaagsanayd finilo kala barateen hargeyso muuqaal qastubeed aragtay iyo garow iyo boormiyo meelahaasi muqdisho bal kala barogu aa kan qurbaha iyo jawigiisuna muuqaalkan markuu kusoo gaadho muuqaalkan like saar subscribe saar kanalka soo kalena muuqaalkan sad muuqaalo san oo kale oo badan u heshid dabcan maaragtay asxaabtaada kale lasii sheergaree.